warbixin ay qortay hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan miinooyinka ee UNMAS kadib qaraxii sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku talisay in sida ugu waxtarsan ee lagu baajin karo inay magaalada Muqdisho u soo dusaan baabuurta sida qaraxyada culus ay tahay in marka horeba laga hortago samayntooda laakiin maadaama aysan taasi mar walba suurtageli karin gaar ahaan xilligan waxay warbixintu ku talisay in muddada dhow la kordhiyo dhismaha difaaciya ka duwan magaalada baabuurtaasi waxayna sheegtay in arrintaasi laba siyaabood lagu gaari karo waa tan hore ee in cirifyada magaalada laga dhiso baro kontrol oo waaweyn oo qalabaysan oo ay shardi tahay in baabuurta culus iyo kuwa yarba ay maraan kuna nagaadaan saacado laguna baadho iyadoo la adeegsanayo qalabkii baarista waxay sheegtay warbixinta in muddada ay baabuurta halkaas ku sugan yihiin ay baadhitaan samayn karaan ciidamada amniga ee tababaran iyo ayda wax urisa waxay kaloo ku talisay in la diyaariyo wixii laysaga difaaci lahaa haddii baabuur uu qarax saaran yahay u suurto gasho inuu soo jiiro bartaasi sida dhacday bishii oktoobar 14-keedii sannadkii hore markaasoo baabuur xoog ku soo jiray bar kontrool uu isku qarxiyey iskoiska zoobe kuna laayay boqolaal qof laakiin 7 bilood kadib markii uu dhacay qaraxaasi baraha kontaroolada ee laga soo galo magaalada muqdisho ma yaallaan qalabkii ay warbixintu ku talisay iyo ciidankii tababarnaa dowladda soomaaliya waxay ciidamo dhigeen goobo badan oo magaalada daafaheeda iyo dhexdeeda tusaale ahaan waxaa baro kontarool oo amni ay ka sameeyeen dharkaynley degmada kaxda jidka 30 warshadaha galgalato iyo ex kontarool balcad hase yeeshee dowladdu waxay ku guuldaraysatay inay goobahaasi dhigaan qalabkii lagu ogaan lahaa in baabuur uu ku rakiban yahay qarax iyo in kale sidoo kale waxaan la geynin eyda wax urise ee loo tababaray inay soo saaraan meesha uu qaraxu ku jiro sidaasi waxaa barnaamijka galka baarista uu ka xaqiijiyey saraakiil iyo ciidan ka howlgala baraha kontaroolada ugu waaweyn ee magaalada laga soo galo waxay ii sheegeen saraakiisha iyo ciidanku in farsamada ugu wanaagsan ay adeegsadaan ay tahay in baabuurka ay ka shakiyaan laga dejiya rarka sida haddii ay wadaan khudaar ama xamuul kale kadibna la baadho mid ka mid a ayaa iigu yidhi waa qofka baadhaya gacantiisa iyo ishiisu waxa ay qabtaan mas-uuliinta dhinaca siyaasadda ee soomaaliya waxay ku adkaysteen in ciidan tababaran jiraan qalabna ay haystaan hase yeeshee markii aan weydiinay qalabka ay haystaan nooca uu yahay iyo heerka tababarka waxay qirayaan inuusan ahayn mid ku filan oo tayo leh ama maba jiro maxamed ismaaciil cabdulaahi waa guddoomiyaha degmada kaxda oo ay ku yaallaan baro kontarool oo laga soo galo magaalada muqdisho gaar ahaan barta kontarool ee ugu weyn oo ah tan ku taala siinka dheer arrintaasi way jirta arrintaasi qalab muhiim ah oo waxbaadha ugu yaallaa siinka dheer ha si guud haddaad u wejiso qalab waxbaadhe iyo ciidamo loogu tababaray iyo ciidamo waxbaadhaba way jiraan waa garta waxaan la hadlay saraakiil ciidana iyo kuwo amniga oo jooga siinka dheer waxayna ii sheegeen inaysan haysan qalabkii lagu maaragtay ogaan lahaa qaraxyada iyo eydii urin lahayd qaraxyada inta midna inaysan haysan waa laga yaabaa baan ku yidhi aniguba inuu wax ka dhiman yahay laakiin waxa xaqiiqa ah in wax waxbaadhay ay jiraan oo ama ciidamo ahaado ama qalabba ha ahaado in badanna lagu qabto qalabka maaragtay gaadiidkan magaalada wax lagu yeeleeyo runtii xaqiiqdii dee dowladdu iyadu wax badanna waa wax badanna way ka maaratay way ka qabatay xagga amniga iyo xagga qalabka wax lagu baadho wax badanna waa u dhiman yahay laakiin waxaa xaqiiqa ah in maaragtay degboynti muhiima oo wax lagu baadho uu yahay siinka dheer barta kontarool ee labaad ee ugu weyn ee laga soo galo magaalada muqdisho waxay ku taallaa jidka caasimadda ku xira magaalada balcad waxaana lagu magacaabaa maslax waxayna ka tirsan tahay degmada hurwaa cabdixakiin cumar cabdulle waa guddoomiye ah hurwaa waxaa jira kontrolo badan aan ugu talagalnay ay degan yihiin ciidamada kontroolka maslaxo kale ka mid ah oo runtii baabuurta lagu baaro laguna hubiyo si aysan usoo gudbin iyagoo qaraxsida sidoo kale markay halkaas soo dhaafaan waxaa jira kontroolkale hadda la dhigay ex control balcad oo isagana lagu xaqiijiyo gawaarida xamuulka ee kuwa kale lamidka ah maadaama aysan jirin qalab casri ah hadda aan ugu talagalnay inaan ku ogaano wax walba laakiin dadaal ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee fariisimaha kule degmada hurwaa waxaa noo suurta gasho inta badan in aan sugno amniga annagoo kaashanayno dadka shacabka ah waa garta marka qalab casriga ma haysataan ee culays wuxuu saaran yahay un ciidanka meesha jooga ee amniga qalabyada hadda aan haysano un kolley qalabyada africa un waxay isticmaasho qalabyo kamid aan isticmaalnaa de adduumaadka kaleeto sida wadamadan aad joogtaan oo kaleeto maha laakiin annaga africa ahaan waxaan aaminsannahay inaan isku filannahay oo inta badan oo hadda degmadaas intii aan ugu talagalnay ku ogaa karno inaan kaga hortagno qaraxyada un wax noocaasa marka ma bir ay askartu qaadaan ay hoos geliyaan ba mise waa checkpoint ama bar la dhisay oo baabuurku dhex marayo oo qalabkii uu wada sawirayo wuxuu baabuur ku jiro maya bir hadda qalab sawiraysan maan adag laakiin waxaa jira qalabyo gacanta ay ku wataan ciidamada iyo kuwa baabuurta lagu baaro wax noocaas baan isticmaalnaa inta badan iyo kuwo kale fara badan
haddaba maxay yihiin qalabkani? Qalabka iyo agabka lagu ogaan karo qaraxyada waa kuwa ay dowladda Soomaaliya soo iibsan kartay goor hore, maadaama muhiimadda koowaad ee miisaaniyadda waddanka ay muddo dheer ahayd amniga, kharashka ugu badan oo ku baxo dhinaca amniga. Waxaa kaloo dowladdu ay ka codsan kartay dowladaha taageera inay ugu deeqaan, mana aha kuwo qaali ah oo u baahan dhaqaale aad u badan marka loo eego awoodda dowladeed ee xilligan. Qalabka loo adeegsado baadhista iyo sawirka waxyaabaha ku jira baabuurta waxay isugu jiri karaan kuwo saaran baabuur oo hadba geeya meeshii looga baahan yahay iyo kuwo lagu rakibo waddooyinka, waxayna u baahan yihiin in midkiiba ay ka shaqeeyaan ilaa 6 qof 24 saac, waxaana midkiiba uu ku kici karaa $10,000 sida ay noo sheegeen khubaro dhinaca amniga. Waxaana lagu bixin kari lahaa kharashka lagu yaboohaa in la siiyo dadweynaha soo sheega baabuurta ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qarxa. Khubarada derista Al-Shabaab waxay isku raacsan yihiin in ururku uu casriyeeyey uuna kordhiyey awoodda qaraxyada ay sameeyaan, taasi oo laga arkay tadawurka awoodda qaraxyada Al-Shabaab sannadihii lasoo dhaafay. Si la mid ah haddaba kordhinta awoodda qaraxyada, Al-Shabaab waxay sidoo kale marba marka ka dambaysa sii hagaajinayeen xeeladda ay ku qarin karaan qaraxa saaran baabuurta kuna gaadhsiin karaan bartilmaameedka isagoo aan qarxin. Xareed Maxamed Cumar waxa uu hore taliyay urur ugu soo ahaan jiray Al-Shabaab ka hor intii uusan ka soo goosan. Waxa uu ii sheegay inay muuqatay in Al-Shabaab ay adeegsanayso xeelad u fududaysa inaan ciidamada amniga ee ku sugan baraha kontaroolada aysan ogaanin meesha qaraxu uga jira baabuurta. Sidee ayay haddaba taasi ugu suurto gashaa? Sagxaddii oo baabuurka sagxad kale ku korsadeen, sagxaddaas iyo laba dhaxdood waxyaabaha qaxaantii ku buuxiyaan markii iyo albaab yaroo faraam yaro u samaynayaan baabuurka, marka ama moos baa lagu soo roray ama waxaa lagu soo roray ari oo kale, baabuurka marka waa sagxad caadi ah, hoosna waxa qarxaa ka buuxa. Marka waa laba sagxadood, sagxadda hoosena waa jirtaa, waa guri dabaqa camal oo kale wey, ma garab labadaa sagxadood dhaxdood marka waxyaabaha qaxaa ka buuxinayaan. Marka qaraxu sagxadda hoose iyo dhinacyadaba muu ku jiraa? Kaa kuwa haasaasay ku sabayaan dhinacyaha dhan bay miinaynayaan, waxba maaragtay wax ka dhiman mana, gaarigiisa ma garanaysa maaragtay waxyaabaha qarxo dhan bay ku hagaajiyaan oo ma garanaysa maaragtay saada maxmadahan artificeka kuwa ogiyaa waxaas dhan bal waxaynaya waa gar oo dhib badan uu sii geysta oo dee xabadii markii qarxada mid kala sii qarxayso ogada cari ilahay dhan markii dhan. Laakiin farsamada Al-Shabaab kuma eka qarinta xamuulka qaraxa ah ee saaran baabuurta keliya, balse waxay sidoo kale kor u qaadeen farsamada aaladda lagu gaarsiin lahaa qaraxyada goobta bartilmaameedka, aaladdaasi oo ah baabuurta. Xubnaha hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab waxay ii sheegeen in in muddo ahba Al-Shabaab ay ku howlanaayeen inay baabuurta ka dhigaan mid u adkaysta ama iska moosa rasaasta ay ku soo ridaan askarta joogta baraha kontaroolada ama kuwa waardeeya dhismayaasha. Waxayna farsameeyeen baabuur lagu hakin karo dhagxaanta waaweyn ama qori baasuuka ah ama hub kale oo culus inta uusan gaadhin bartilmaameedka. Hase yeeshee dhagxaantaasi iyo qoryahaasi ma aha kuwo mar walba yaala baraha kontaroolada ama afaafka dhisme kasta oo ay bartilmaameedsanayaan. Siday Al-Shabaab u farsameeyeen baabuurtan waxaa galka baarista uga warramay Maxamed Xasan Aadan Sandheere oo hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinaca baabuurta. Baabuurkan lagu soo rakibayo waxyaabahan qarxa, birahan inay qarxaan ee dadka dilan loogu talagalay moogiye, ma waxaa la geliyaa biro ka ilaaliya xabadda haddii lagu soo rido? Haa, baabuurta maarta sida xabad kuwa xabada kuwa galaya oo kale xerooyinka waa ii sharax naqshadaas. Naqshada marka waxaa waaye baabuurka hadda hoomeyd oo kale kuraasa dhextaala, kuraasa laga furfuraa, sida baabuurka uu u samaysan yahay ayaa birahana loo jarjaraa. Qof mitirkiisu haystaa moolooyinkiiya meesha yaalla, motoraa la kicinaa, mooladaadii marka bareeska joogi bareeska ka gashanaysaa, moolada waxa lagu dira waxaad ku jarjaraysaa, birta waa bir adag. Baabuurka marka hoomeyda sida ay u samaysan tahay ayaa biraha loogu dhedejinaa, kor ma aha marka waa gudaha waa garta meesha laga dhejinayo. Baabuurkii kor markaad ka aragto waa hoomey, gudihiisa markaad gashana waa baabuur beeba ah. Beebaha xabadda aysan karin birta beeba ah maaragtaa. Naqshadaas marka lasoo kordhinayo ana lafteeda fikir ahaan dad baa keenay saraakiil ahaay, laakiin dadka ugu horreeyey oo buroobeeyey oo birahaasi soo sameeyey oo maaragta qoryaha zuuga gaata oo kala gaashama oo qof gaandheeriga hortiisa in loo sameeyo qoryaal aan usoo sameynay, geriska ugu horreeyey naqshada dadka wax ka bixinayaan ka mid ahay waa garta. Marka birahan waxaa loogu dhejinayaa qofka inay ka celiyaan haddii xabad lagu soo rido, soo ma? Ha, qofka marka biraha waxaa loogu dhejinayaa qofka inuu isku kalsoonaado xabadaaga reekaanka, xataa maarka dhashiitaha inay soo busto maahane. Annagaa ku baroobeynay aaka anan gacanteeda ugu baroobeeyey, reekaanka anaa ku baroobeeyey, dhashiitaha laakiinse aanan goobjoogin uma ahayn. Laakiin waxay ii sheegeen dhashiitaha aanay kusoo dhex baxday, laakiinse dhinac kale aysan ula dhicino soo buustay afkiisa hore leh saas u soo baxay. Markuu qarxo berihii loogu talagalay celiyaan rasaasta soo celin maayaan qaraxiina inuu baxo banaanka u baxmaysan celideyn qaraxa
haroolo qaraha waa mid walba inta loogu talagalay kan hataa jidka la gelinayo waa ama muwaajaha aada jidka linaysa hala dhigo ama dhulka hoostiisa hala dhige qofta qaraha hadba sidii loogu talagalo haddii la rabana gegigii sida dhinac ayaa loo xoojin karaa marka gaarigan meesha soo galaayo ma aha gaariga markuu qarxo dhinac kasta hataa inuu baxay boqolkiiba toddobaatan waxaa la xoojinaa meesha ninka uu ku wajahnaa oo haradii harada maadaama ninkan laga yaabo hataa in isagoo 10 talaab 20 talaab dhufeysidii uu soo jiro genta lala helo si hadduu qarxo qarahi saameyntiis ugu badan maalata hor uga baxdo boqolkii toddobaatan hor waaye 15 dhinacyada 25 gadaala laga dhigaa horta wax la xukumaayo waaye qarxa oo dhinac loo jeedinayo waxa meesha la saarayana waa wax qiyaasan 100 kiilo 50 kiilo 30 kiilo iyadoo hal jirgaan oo kale ah oo 5 kiilo ama 7 kiilo ah ayaa baabuurta waxaan habadi karin haddii loo dhigi kala gooyo marka ma warheebayso oo wax loogu talagalay oo nadaskaas meesha ka baxaya sidii la rabay marka wax lasoo baroobaynayo waay waxaan ma ahana wax inta lasoo sameeyo la ka keenayo maaha baroobadooda meesha ugu dambeysay oo hadafkii loo rabay baroobo kuma imaanayaan ayagoo baroobaysan oo tijaabaysan oo laisku hubo oo dhowr mar lasoo tijaabiyey ayay meesha ayay keenaan laba jeeraba dhagaxa iyo baasuukuhu midkoodna ma baajinaya qaraxa balse waxaa laga yaabaa inuu baabuurka ku qarxo meel aan ahayn bartilmaameedkii taasi laftigeedu kama dhigna inay dadku ka badbaadayaan sababtoo ah baabuurkii ugu dhimashada badnaa oo ahaa kii ku qarxay zoobe waxaa la aaminsan yahay in bartilmaameedkiisu uusan ahayn goobta uu ku qarxay waana taasi sababta ay muhiimka u tahay in baabuurta lagu joojiyo marka horeba bannaanka magaalada laguna baadho